qaar ka mid ah odayaasha beelaha dega dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen odayaal ka tirsan isla beesha oo ay sheegeen in aysan daacad ka ahayn soo xulista ergada dooranaysa xildhibaanka ku soo baxaya kursiga 184 boble balaawle aragna saas dartiye yaqan xadal oo hayna maadaama uu hargeel la yimid sidaan oo dhanba dadkii madaxweynaha la kulmay ma ka jirna odayaalka geelin hadii uu maana sababtoo ah dadku uun tan ka jirta oo madaxweynaha uu dhawaa ilaan galaalay ku ogaan horaan saas mi ogaan uun adduunyada isku haysan saas dartiye madaxweynaha maylana horta markii koowaad hadii uu turkiga jar inii geeki masa barako yaa uun ugna deegni maana saasna deegni boob inii la sameeyay markii la sameeyay ay sameeyay boob may samayay ee gudoomiyey kooxda baarlamaanka ku sumax madaxweynaha may samayay adeershiin samayay boob uu soo gudoomiyey kooxda baarlamaanka ee mail raayus ee ku sumax madaxweynay ku ogaayeen inay usmaana ee u sii arishay intii mail adeershiin mid soo ogaayeen halin shoonti gudoomiyey degmay ogaayeen walaan uu nuq samayn ma walaan uu samayn ma hayna si ugu maadan ma hayn dad walaal dalada ehle walba neen gashal hayna walba shal hayna hayn laakiin sti hore lama yaatay ma lay siyaasi dib badanya haddii markin boobana dib law ergel qoraal la aragay musharax badan la roog ee lan hata hanay saraana wajigaan reer geel wajiga in koyn in ergel leen qor geek leen balaaw waab leen hareeyo odayaal dad ahaan odayaal sheegdan ee ugaasi kan la aamusay afduub amal ku walay odayaal la daba fadhiisi ee mail raayus dadkaasa samudoona kiya leeri ee malku been abuurudi geel leegi markin ee dad oo la fiiji iyo dad mail raayus ad ergi fadaas leen dar masaan umad kale qoraal leen naqdeen ee ma ayid sinin dadka had ergi hal qor gudaal gali dad reer geel ku soo dama ee markii uu aragaana geelada ma dadkaas sababtoo ah may buuhan la odigeel la qoray maamulka dowlad odayaash geel lan ka siyaabsan shir beelo fadhi qabaailki ay wali ay bamugordaano waayo una meelas booba ka aragaa reer geel hadii ana gaar ahaan beeli kursigaas allah inaad u nana hadii ku digi habiin ku madana anna odayaal hadii dadko isidiyo haya laakin dadkii talada ku gohaasi anna kursigaas lille faadalik lii oo geelile ditaas la faad haa anta fadhiyaan in lan koolay ka arrimiyo diyaar mi ihini saadan in lan koolay la kuwarsadoon diyaar mi ihini maysiin sheegana in kursigaas walaagay talidiis ata geelida lahanagu walaa haddii la qori walunumas oo raalli ka ina mi ihini diyaarna mi ihini in aad geeka qayliino idaacad tiruuno meel walba suruuno qayliino marka sii talada et ama geelida raalli ka ii may buwaa in kursigii geelida lahanagu guddishay geelida qoro booli kowshay of geelida qoro ka dambe markaas inkii oo ilaahay ana sii la doono intaaddidulmilmafadaan tan kale waliba la yaa bognaa dadka oo walaaliyin wala isleeyin xumaatay samaatay walwalbil ku talada faylahayd law tala intiniinka kooy may horta lanko markii hore lanku walaalayni kooy musharaxa ahaa geelitiin walasiin ku fadee sinsiin haddii waliba la yaa bognaa xasan ibdun uu unaylaaday walaalkanu wala fadeey geelinuwa musharaxa aha anti hasheegdi lan geelida isun kooy ay siyoy barnaamij ku nga fadee aan baahan waqti ho dhamaaday 4 sano kale in ka doray walay hala walwaay boobin arafadna eeda ka kan afadni walaalkan un kasta un ogna lama lan isla dhalatii eri ko ay shay koona gudoomiye baarlamaan ku xigeen ee koona xilbaha geelada mu ku xumaayna geelada cid ma dhabada eeda aan faylay lama lan isla dhalatii ma ay afar qof isla dhalatii taa wala ka fiiriyay ma ku xun dad walaalew xilkin ilaahay qore lan ko walaalew walha cod sidee walna war sidee yaan tinin rooga tartamooki balan diidi lanka inti tartamo xaqan lay qabiilshe walsi tartamo xasiib dunur dhisa tartamaan xasiib dunur hab guud dhanka kale waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen oo ay u jeediyeen baaq ku aadan in madaxweynuhu uu ilgaar ku eego odayaashaas isla markaana ay ka codsadeen in kursigan doorashadiisa ay noqoto mid hufan oo ka baraxtiran dhammaan wax eedeyma ah oo
taladii ku gahaasay kursiga la raaw ee boosiyeetii afar oo haddii dadku isii jeeyaan laakiin dadkii taladii ku gahaasay ana kursiga la faada likley oo geelile litaas la faad haa inta fidiyaan in lan koole ka arimiyo diyaar ma ihiin saadan in lan koole ku warsadaan diyaar ma ihiin ma isin sheegana in kursigaas walaagi taladiis ata geedi lahaanagu wala haddii la qori war unumas oo raali ka ina miihiini diyaarna miihiini in aad geedka qayliino idaacad suruuno meel walba suruuno qayliino marka sii talada ata ama geelida raali ka ii maybuwaa in kursigii geedi lahaanagu guddishay geelida qoro booli kowshay of geelida qoro kadamba markaasankii oo ilaahay annatii la doono intaas walaagan hayna taalle ma ka ihiini ma ogolini ogeysiis ma andiraanay madaxweynaha markii hadda unu kursiga ku hadalni lagama mayna reeni madaxweyne ah kusimiyaha wali fadaa suubiya haddii isku sumiyey ummadda ma ku tumado kursiga boolisiyeti afar lankaada ka fadhiyo lanka guddoomiye ku heenka baarlamaanka ayo lankale siini si shalay baalkii oo aqalka sare lankalan siidi oo lankii hortii ka fadhiyin agnooliyaan roogu kan unin saasa la fadaa inay lagaad oo bilaahi tawfiq wasalaam.